Ali waraxmatu llahi wabarakaat en waxaanu soo soconay oo weli wadnaa waxa weeye chapter 3 en imikana waxaan bilaabaynaa speed limitska waxa loo yaqaanaa speedka xadidaadiisa and fines speedka haddii maxaa la dhahdaa speedada xadigooda la jabiyo waxa imanaya waxa la fines fines waa maxay waxa loo yaqaanaa soomaali en ganaaxyo ganaax marka xadidada speedka iyo ganaaxyooda ayaynu marka eegno you can be fined well ganaax kara for driving a vehicle faster than the posted speed limit ganaax baa lagu soo rogi karaa oo lagu ganaax karaa hadii aad ku kaxaynaysid gaarigaaga en in ka badan maxaa dhaa speed limitkii maxaa dhaa lagu dhajiyay dariiqa an additional Fines will be charged if you are caught driving 20 miles per hour or more over the posted speed. Waxa weeyaan ganaax yar dheeraada, additional fines ayaa lagu soo rogi karaa ama lagu ciqaabi karaa haddii lagu qabto adigoo ku waday gaariga in ka badan maxaa adoo ku waday 20 mile ama wax ka sarreeya maxaa dhahday posted speed limitkii meesha ku dheganaa haddii aad 20 mile ka sarreyso ama tuwani mayl aad gaadhisinta kasii sarreysa amaad kasii badan tahayba waxa weeye additional fines baa lagu saaray if you are caught haddii lagu qabto driving in excess of 100 mile per hour your driving privilege will be revoked for a minimum of 6 months haddii lagu qabto adigoo gaariga ku wada in ka badan 100 mile maxaad luminaysaa Your driving privilege, xuquuqdaadu lahayd inaad gaari ku hayso Minnesota ku hayso, will be revoked, waa lala noqonayaa, waa laga qaadayaa driving license-ki, intee lagala noqonayaa, at least minimum ugu yaraan, six months. And that's danger, okay? So you have to be very, very careful. Markaad gaari ka haynaysid, waa in maxaa dhacday, aad iska ilaalisid. Imtixaankana, waxaan oo dhan bay ku weydiinayaa, markaa waxaa laga rabaa, inaad waxaanid maskaxda gelisid xeerarkan iyo speed limitskan inaad xifdisanaatid weeye haddii kale imtixaanka wuu adkaanayaa waay su-aalaha intanba ka keenayaa okay and waxaan galaynaa reduced speed goormaa la yareeyaa speedka you may be required waxaa laga yaabaa in lagaga baahdo to reduce the speed your speed speedkaaga inaad yareyso in many driving situations marmarka xaalada gaar aad ku jirto It is important waa muhiim to remember inaad xasuusnaatid that increasing speedka ood kordhisaa inuu yaraynayo decreases your fuel efficiency wuxuu yaraynayaa your fuel efficiency fuel efficiency waxa la dhaha qofka intuu wax ka arkay marka aragtidaadii ayuu yaraynayaa marka aad maxaynaaday gaariga xoog haysidba and puts you a greater risk wuxuu markaa khatar weyn ayuu gelinayaa of being involved in a crash inaad markaa ka qayb qaatid ama aad gashid crash ama maxaa gaari aad maxaa inaad accident gashid you must slow down waa inaad gaariga maxaa dhahday speedkiisa hoos u dhintid when you approach markaad ku dhawaatid or pass ama aad daafaysid a stopped emergency vehicle gaari emergency ama ambulance ama police ha noqdo oo emergency meesha istaagay markaad joogtid waa markaad aragtid waa inaad speedkaaga yareysid wey with this emergency lights flashing oo waxa weeye gawaarida emergency-ga inta badan waa maxay waxay leeyihiin emergency light flashing waxaad arkaysaa light wac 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 la markaad aragtid waa inaad gaarigaaga speedkiisa dhintid wey okay maxaa dhacaya waxa weeye markaa a surcharge of not less than $25 is added to the speeding fine if you violate this law. Waxa weeyaan adigoo marka horeba hadii caadiga lagu qabsanayay hadii aad speedka limitka aad maxaa dhahday aad daaftay inta loogu talagalay adigoo korkooba lagu ganaaxayay hadii gaari emergency vehicle oo dariiqa taagan aad daaftid waxaa lagu soo rogayaa ganaax kale oo dheeraada oonan ka yarin $25 oo lagu darayo speeding fine-ki speeding fine waa maxay waa ganaaxa qofku speedka saayidka wadaayaa marka 25 baa lagu darayaa haddii aad gaari emergency dariiqa ina ku taagan yahay aad sii dhaafti marka waa ganaax kale marka waa maxay waxaad failayd garanaysaa
sharciga. Okay, taas waa tan. Slow down for a flag person. Haddii aad aragtid flag person waxa weeye, marka qaar ki dariiqa marka aynu waxaad arkaysaa qof calan siita, flag person waa maxay? Waa qof calan siita oo caruurta oo kale maxay la gawaadhir dhaafinaya. Qof calan siita oo dariiqa dhex taagan oo aragto caruurta dhaafinaya. You have to slow down. Waa inaad gaadhiga hoos u dhigtid speedkiisa. Pedestrian, dad haddii dariiqa lugeynayaan waa inaad hoos u dhigtid. Barricades, barricades waa maxay? Waa darbiyada ama calaamadaha xasaasiga dariiqa la dhex dhigo. Marka darbiya la dhigdhigo ee dariiqa laga shaqeynayo kale, waa inaad hoos u dhigtiyaan. Flares, haddaad aragto light wac leh, waana hoos u dhigtid. Or reflectors, marka qaarkii haddii habeen oo kale tahay, reflectorada waa maxay? Waa gidaarada kale meesha lightka kugu soo celinaya ee indhaha kaa qaaday oo kale. Markaad arag kuwaas oo kale aragtid, waa inaad slow down ku sameysid gaadhiga. Okay, bad weather and poor conditions are other situations in which drivers are required to slow down. Waxa kaloo laga rabaa in maxay dhahday speedka dhintid waa goorma haddii bad weather jirto, cimilada hadday xun tahay, dariiqo hadduu xun yahay, poor road condition, xaaladda maxay dhahday dariiqo hadday xun tahay, waa xaaladaha kale ee laga rabo qofka darawalka in uu maxay dhahday speedka dhimo. Okay, slower speeds waxa weeyaan marka speedada la yareeyo, speedada loo la yareeya are necessary, were very important. Necessary waa maxay? Waa daruuri. When you travel on a narrow, waa maxay narrow? Waa wax dariiq dhuuban. On winding road, markaad dariiq dhuuban ama dabayl ka dhacayso aad socotid, were very important ama waa necessary in speedka la dhimo. Or approach, ama aad ku dhawaatid a curve. Curve waa weecad, meel laga leecanayo, gawaadhidu meelaha goolada saas oo kale loo galayo. That's called a curve. Marku gaadhigu saas oo kale kaa galayo, waa inaad speedka dhintid. Or hilltop, hilltop waa maxay? Waa buur gurideed. Marku gaadhigu meel dalaca buur gurideed oo kale halkaas oo kale markuu istaago ay tahay inuu hoos soo dhaadhaco ay meeshana jar tahay, you must, waa markaas oo kale maxay? Waa inaad speedka hoos u dhintid haddii kale accident dhaci kara. Markaad ku dhawaatid railroad crossing, railroad crossing waa maxay? Waa meesha bridge maxay dhahday trainka iyo gawaadhidu isku dhaafaan wada tren. Markaad ku dhawaatid iyadna waa inaad hoos u dhintid. One driving on a gravel waa maxay? Waa dariiqa jagaca dhagaxaanta ku badan tahay saas oo kala, dariiq dhagaxaanta ku badan tahay oo saas oo kala haddii aad marayso iyadna waa speedka dhintid wey. Okay, or dirty, hadduu yahay dariiqu wasakh yahayna iyadna hoos waana u dhigtid. You need to slow down, markaas waa maxay? Waa inaad hoos u dhigtid. Okay, it will take you much longer to stop. You see, haddii dariiqu yahay gravel ama ciid ama raf u yahay, it will take you much longer, waxay kuu qaadanaysaa waqti badan to stop, inaad gaadhiga joojisid gravel meel jagac ah oo jagac badan yaallo, hadday tahay ama dheeri ama qoyan uskaga, gaadhiga inaad joojisaa waqti badan kuu qaadanaysa way adag tahay. And it's much easier, waana fududahay to skid, inuu gaadhigu sibibaxdo ama maxaa dhahday isweydaarto when turning, markaad gaadhiga aad maxaa dhahday goolad gelinaysid ama aad leexinaysid. Okay, thank you very much. Halkaas aan ku joojinaynaa fiidiyogana. Aad ba mahadsan.